gudoomiyaha amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir maxamed axmed diiriye yabo ayaa sheegay in milishiyaad ka tirsan al shabaab ay gudaha u soo galeen magaalada muqdisho gudoomiyaha ayaa hay'adaha amniga iyo shacabka soomaaliyeed ugu baaqay in il gaar ah ay ku hayaan milishiyaadka shabaab ee soo galay muqdisho waxa uu la tilmaamay in amniga muqdisho ay lidi ku yihiin shakhsiyaadka shabaab ee magaalada soo galay iyo ciyaal weerada cadawga shabaab oo lagula dagaalamayay gobollada maanta magaalada muqdisho ku soo baxsadeen in badan oo ayaga ka midana ay soo galeen cadawgaas waxaa la rabaa inaad ka hortagtiin la dagaalantiin degmooyinkiina uusan imaan ka shaqaydiin hariya habeenna aa u soo jeediin shanta degmo oo halkan fadhida haddii ay ahaalahayeen ciidamadii booliisku ka shaqaynayay degmooyinkii maamulkoodii oo dhammaystiran waa wada joogtiin kulli halkaanaa fadhideen cud dambe oo la fari lahaa fariin galabtay middaan ka dambaydaa ma jirto waxaa laynka rabaa inaad shaqadaas qabatiin oo amniga aan u qubno annaguna hadda waxaan wadnaa maadaama hadda maamulku uu cusub yahay sanadka cusub qorsho cusub istiraatiijiyad cusub waxaan keeni doonaa hola imaan doonaa hadduu ilaahay yidhaahdo hawl cusub oo lagu dardargeli doono amniga iyo qaybaha kala duwan ama shaqada kala duwan oo degmooyinka laga hayo waxaan rabaa hal fariin oo ugu dambeyda inaan meeshaan ka dira duqan ku soo wareejin doonaa waxaa la gartay shabaabka inay cadowga soomaaliyeed yihiin meel kastana la rabo in lagula dagaalamo gaar ahaanna sidaan ognahay magaaladan muqdisho si xoogahay u soo galeen dadka la rabo inay ka hortagaan oo ay la dagaalamaan oo meel kasta ay ku jiraan ka soo saaraan inta halkan fadhida iyo in yaroo kaloo ka maqan waayo taas markii laga soo tago waxaa magaalada ku soo siyaaday waxa la yidhaahdo ciyaal weero ciyaali weero waxaa la rabaa in si dhaba looga hortago taliyihii qaybta guudna galabta waa fadhiyaa dadkaas in la yaraysta lama rabo in maaragtay fursad la siiya lama rabo ciyaal weero fawdada ay magaaladan ku hayaan tuugadii kale ee dadka taleefanada ka dhacayday ee isbaaraysanaya dadka ee jidadka istaagaya maanta ayagaa ka daran waxaa laga rabaa degmooyinka kuwa halkan fadhiya iyo kuwa kaloona dhagaysanaya intaba si dhaba inay uga shaqeeyaan culayska al-shabaab ka haysta gobollada iyo dagaalada uga furan ayaa sii cuslaanaya waxaana la sheegay in maleeshiyaad kooxdaasi ka tirsan oo baxsad ah ay soo galeen magaalada muqdisho u doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena